kulankani lagu soo bandhigayey buug lagu qoray suugaanta Abwaan Cabdillaahi Xasan Gane ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Waxaana ka soo qayb galay kulankani abwaano, fanaaniin, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana buuggani oo magaciisu yahay Garasho lagu soo ururiyey suugaanta abwaankani ka hadlay qaar ka mid ah abwaanadii madashani ka soo qayb galay, kuwaasi oo soo dhaweeyey. Marka Cabdillaahi waxyaabaha ku bartay baa waxay ahayd inuu garanayo dadka waxa ka dhexeeya, dadka waxa ka dhexeeya kulmin kara, iyo in sawir qurux badan oo wanaagsan laga bixiyo Soomaalida iyo isirka iyo qowmiyadda. Cabdillaahi Xasan Gane suugaantiisu waa bad, inta uu da'diisu tahay iyo inta uu maanso ama gabay ama geeraar ama qaybaha ay suugaantu ka kooban tahay uu sameeyey, markaynu isbarbar dhigno isu iman maayaan. Abwaan Cabdillaahi Xasan Gane ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay qaar ka mid ah gabayadiisa buuggani ku qoran. Mool furan arooray, erbootki loofkaay, erbalaynta duushaay, isbageti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhacaanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, buluubariud gooney, abalaya tufaaxay qare aadu weyney, inayaha garaybkaay abal lagu qabo oranj lagu qaboobay, inay yaab labaatahay. Geesta kalena Abwaan Cabdillaahi Xasan Gane waxa uu kaga qayb galay magaalada Yonshobin, kulan ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland ee magaaladani iyo weliba qorayaal kale oo ka tirsan dalkan Sweden. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon weliba mahad gaara aan u celinayaa walaalkeen Cabdillaahi Xasan Gane oo ah runtii abwaan aad iyo aad aan ugu faano hadaanahay dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadla. Aniga weliba siiba Cabdillaahi waxyaabo weyn farabadan buu ka hadlaa. Gabayadiisuna wax badan bay ku socotaa. Marka waxaa hadda laga maarmaan noqotay inaan u sameyno kulan casho ah dadkii kale ee mujtamacii kale Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadlaysan inuu kula kulmo maanta. Weliba siiba jaaliyadda Soomaaliland oo iyaduna halkan caawa nagu qaabishay waqtiyadii dambe. Waxa kaloo halkanaan aan ugu sheegaynaa Cabdillaahi inuu horta yimi xarun wanaag qiimo leh oo dalkii iyo dadkiiba wuxuu qabatay inuu yimi, oo uu hadhowtana xiriirkaasina uu sii badan doono insha allah milaah kariim. Aad baan ugu faraxsanahay in maxaa la yidhahdaa jaaliyadda Soomaaliland ee Yonshobin ayaa halkan aad iigu soo dhaweysay. Qiimo badan iyo sharaf badan bay tahay. Adduunyada waxa ugu qaalisan ee uu qofku baran karaa waxa weeyaan waa dadka. Makaa dadkaas koodii ugu qiimaha badnaa inaan maanta in maxaa halkan ku kulanno oo igu casuumaan Xuseen Wadaad Yare oo ah in maxaa in xil dhibaano ka ah golaha deegaanka ee magaaladan, nin muxuu hayay waxtar weyn u leh maxaa la yidhaahdaa Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaalida oo dhanba, oo maxaa la yidhaahdaa sanad kasta intaas oo kontinero qalab caafimaad ah u dira waddankii, oo maxuu hayay qofka qiimaha leh ee dadkiisa dee macnaha ugu fadhiya nambarto halkan laygu soo dhaweeyo, iyo Ifraax Kirix oo iyana ahayd xildhibaan hore, maxuu hayay qof hawlaha guud ee bulshada ka shaqeysana ah in halkan ay igu soo casuumaan oo weliba ila sii kulansiiso maxuu hayay dad ku gabya afaf kale oo ku gabya af Swedish oo Swedish ah, oo maxaa la yidhahdaa ee ballan qaaday inay suugaanteeda u turjumaan maxaa la yidhahdaa afka Swedishka. Maxamed Cawd Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.